arintaa si xawe waa dad weeye ee midba isaga gacan imaraat carab iyo dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kala saxayeen heshiis ay ku kala saxayeen maanta oo xada qabusha 19 tahay magaalada Abdeli heshiiska dulucdiisu maxay tahay mudane wasiir heshiisku wuxuu ka kooban yahay dhowr qodob waxa ka mid ah inaan u ogolaano in ciidamada imaaraadka ay isticmaali karaan airportka berbera waxaa kaloo ka mid ah in ay inaga caawiyaan maxaan lahday xagga horumarka oo ay u horeyso in lanoo dhiso jidka isku xira berbera iyo wajaale airport cusub laga sameeyo berbera sidoo kale inaga caawiyaan kaabayaal la xiriira xagga tamarta biyaha tacliinta caafimaadka inta badan wax maalgelin ah oo la xidhiidha dhaqaalaha ay bixinayaan dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta oo ay weydaarsanayaan saldhigga military oo ilaa hadda ku jira heshiiskiina miyuu jiraa hadda wax muhiim sharciyan ku sheegayaa degdegga dhaqaale ku kacaysa dhismaha wadada berbera ilaa wajaale oo ah 200 kilometer waxaa ku baxaya lacag fara badan waxaana inuu maal gelinayaa inuu xarumarkii qaybta weyn ka qaadanayo sidoo kale airportka sidoo kale maxaa la waayay bulshada dhalinyarada korontada waxaas wada lacag bay ku wada kacayaan waxa kale oo intii ku jira xagga dhaqaalaha marka laga yimaado iskaashi naga dhaxayn doona inaga iyo imaaraadka oo ku saabsan dhinaca maxaa la nabadgelyada waxa kale oo inuu fududeynayaa sidii dhalinyarada meeshaha uga heli lahayd waddanka imaaraadka si duwalkan jaarkaada masuulka runtii waxa weeye package isku jira oo waxyaabo fara badan ka kooban oo faa'iido u leh khaasin xagga horumarkeena.